أوكرا عوالا قديد أو اللي يعني ما هاك هرتقا قاد كا يمان دوريها أيا ما أنت قد بد كا هاد ليسا لباتو ين كمان دوريها سيدو كالنا قد بد ديسا وكا كا هاد لي سامين تا عبارها يقول مد كلوب بهاي هاي وحاو كا جيدي مجد كيس باسي إسلام كا إيه مقاد مقدشو سلا دي قد بد يمان تا وريايقا محمد حسن يوسف أيا كورميا gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmihii dambe safar ku mareeyay magaalooyinka qaar ee dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maalinimadii shalay Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta waxa uu ololihiisa la dagaalanka qaadka ka bilaabay magaalada Muqdisho gaar ahaan masjidka Isbeheysiga isagoo bulshada salaada ku oogeysay masjidka u jeediyay khudbad ku saabsan xaaladda dalka uu marayo abaaraha iyo qaadka dalka la keeno waxaa lagu jiraa xilli abaara oo ay wadankeena Ilaahay subhanahu wa ta'ala roob qeyr qawaan la siiyo culaysaad ka jirana naga kor qaaday ay ka jiraan abaara aad u baahsan annagoo taas maanka ku hayna baa waxaan jecelahay inaan idinla wadaago 2019kii baan xogtaan aruurinay Soomaaliya waxaa ka soo degi jirtay 3700 iyo konton jawaan oo qaad ah maalintii magaalooyinka ay ka mid yihiin waa marka la isu geeyo Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Galkacyo oo laba eelboor ah, Garoowe, Qardho, meesha lagu yiraahdo Badhan, haddii Alla ku idmo haya Laascaano, 11 magaalo oo aan tirinay qaadka maalin walba ka degi jiray wuxuu ahaa 3700 jawaan maalintii halka jawaan qiimaha ugu fadhiya Kenya oo ay cash ku qaadato wuxuu ahaa $400 haddaan marka 3700 jawaan oo lagu dhuftay $400 aan isugu kiin dhufto macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay qaad ku cunaysay 1,687,500 maalintii waxay inoo maraysay maalintii in Soomaalidu qaad ku cunto $1,687,500 haddaan walaalayaal bishii ku dhufanno Soomaaliya waxay qaad ku cuni jirtay $10,628,000 oo kaasha ayaa la qaadi jiray bishii sanadkii haddii lagu sii dhufto 607,500,000 lacagtaasi waa lacag ku dhowdhow miisaaniyad dowladeed miisaaniyad sanadeedka dowladda federaalka waxaa xusid mudan dadka lacagtaas 700,000,000 u dhow ku bixinaya qaadka oo weliba ka badan ileen meelo aanaa tirin baa jiree waa dadkaas baahidu hayso macluushu ka jirto oo haddana beesha caalamka ku leh walaalayaal wax loo dhiibay beesha caalamku way og tahay dad islaama oo $700,000,000 oo dollar darawo ku gatay oo haddana leh maalin walba caruurtii dab looma shido waa arrin dib ugu soo noqonaysa damiirka nin walba oo muslim ah oo Soomaaliyeed beeraleydii qaadka Kenya dhaqaalahoodii dib ugu soo kobcay 4 wiig oo la soo dhaafay waxaan Soomaaliya ka helnay $10,000,000 jornaalkaasi wuxuu soo baxay 17kii August bisha tan hadda aynu ku jirno daily business Kenya haddaad gashid waad arki kartaa iyagii baa sheeganaya bal marka waxaad qiyaastaan weliba hadda abaarta ka sii dartay $10,000,000 bal goobaha aan ku dhaqi karno iyo inta aan meel isaga awoodi karno bal idinkuba qiyaas waxaa kaloo furmay maadaama dowladdii hore ay soo furtay qaadka Itoobiya midaana kiikeeyo xirnaa soo furtay Itoobiya waxay erga u dirtay Kenya ay leedahay waa inaad joojisaa xadgudubka suuqa market sharing waxa loo yaqaano inaad nagu soo durugteen naga sikada waxaad moodaa inay leeyihiin geela geelaha iga daran intaasa kuu daaqdo intaana naga yidhaah masaladaasna
ومسألة كلا أولي تقين إيسا درين كالنك الرقاء وصوالي داد إسلاما والله إسكو هايستو دراغة دايدي عنايان يكو دي عنايان gudoomiyaha hal dagaalanka qaadka ayaa ugu dambeyn culimada iyo bulshada ugu baaqay inay garab ka siiyaan sidii qaadka loogu joojin lahaa dalka inta naga gashay qaad waa naga gashay ragtala kama dhamaato walaalayaalo oo walaalayaalo nin walbo inaga kamidii wuxuu ka soo jeedaa xaafad degmo beel qabiil deris hal gala hawsha hoos loo galo oo haloo caqab celiyo oo dagaalka ila gala oo yaan ugu fiirsan caruurteena aan hadda masaajid keenayno dhabta ku haysano subaxii saaka ahaa dad baa waxay abuurayeen geed sidii beeraleyda heesahooda ma aqaanay kuwa gelijiraan aqaanay obiyoydo ubaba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 
dhalayaan oo qaad qoonayaan 10 sano waxa loo diyaarinayay geedahaasna kasta marka loo diyaarinayna waa wiilkaas yarka oo maanta dhabta ku fadhiya oo aad masajidka keentay inuu barto oo customer noqdo innagu bulsho ahaan waa inaan la limaadnaa caqligii iyo falsafadii haddii aysan dowladdu wax ka qabanayn awood shacab inaan anagu isu baraarujinno oo aan iska warqabno aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qaadiid ayaa inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan kaga diga in ay isticmaalaan qaadka iyo waxyaabaha maanka dooriya maxamed xasan yuusuf soomaali kebal magaalada muqdisho